soo dhawaada asxaabii walaalkiina barqada maanta inay wada qaybtii labaad sheekadii taxanaan noo socotay hor intaana bilaabanaga inaad muuqaalkan like saartid channelka dadka cusub taana subscribe taana ka hilmaamin let's go bilowga sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa Julia galab galbaha kamid ah waxay u timid saaxiibadeeda si ay arrinkii ugu sheegto waxayna tiray saaxiib waxaan doonayaa inaan arrinkii u sheego Emily isma dibina waxay tiray soo dhawow maxan ka caawiyaa iyadana waxay tiray walaalay waxa ay soo diray ninkii Ron yahay wuxuuna ii sheegay adiga inuu aad ku jecel yahay ee marka arrinkaas maxaa ka leedahay Emily isma isa dibina waxay tiray saaxiibad baan uga xumahay aniga qof kale ayaan jeclahay dhinaciisana la isii jiidanayaa marka aniga ninkaasi kama helin Julia waa ila yaabtay waxay tiray saaxiibey maxaa ka qaldan waad ogtahay ninkaasi hanti badan ayuu leeyahay sidaas oo kale guriye waaweyn ayuu leeyahay ee maxaa ku diiday teeda kale waad ogtahay gabdhaha xaafadani waxa ay raadiyaan ninkaasi jaanis ugu heli lahaayeen ama iyaga jecel ugu soo bandhiga lahaayeen Emily ayaana saaxiibada Julia waxay ku diray saaxiibey lacagtu ma keenta farxadda marka anigana farxadda ayaan jeclahay teeda kalena aniga waxaa jira qof aan aniga jeclahay qofkaasna qof kale ma ahayn waa aadam Julia markay maqasho waa ila yaabtay waxayna tiri saaxiibey maxaa ka qaldan ninkaasi miskiinka ee guryaha dhisa faqiirka maxaad ku dooratay ma waxaad u jeedi weysay ninkan taajirka hantida badan haysta iyadana waxay tiri walaalay adiga ayaa waxaan si aaminsan laakiin anigu waxaan aaminsanahay farxadda iyo waliba qofka jacaylka uu ku siiyo waxayna sidaas oo kale u sii raacisay ninkan taajirka iyada ay kala dabordayso inayba ka doorbidayso ninkaas aadama ee guryaha dhisa kadibna Julia waxay tiri okay saaxiibey buul ayaan ku rajaynayaa iyadana meesha ay isaga soo tagtay dhan kale aadam goortii habeenkii uu guriga ku soo laabtay waxa uu bilaabay inuu aad uga fakaro Emily sababtoo ah gabadhii jacayl dab ayuu ku qaaday laakiin waxaa jira arrin yar oo xaqiiqa taasoo Emily ogeyn oo ku saabsan ninkan aadama bal aadam waxay raayin kaga sheekeeyo aadam xaqiiqdiisu waxay tahay ninkani inuusan magaciisu aadam ahayn magaciisa saxdana uu yahay David aadam aadamna waa magaca aabihiisa ninkanna waa inuu wax ku soo bartay halkaas iyo dalka Maraykanka waxaana soo bartay cilmiga la xiriira isgaarsiinta goorta waddankiisa ku soo laabtana waxa uu ka shaqo galay mid ka mid ah waddankiisa shirkadaha isgaarsiinta ka shaqeeya shirkaddii uu shaqeynayay goorta ogaatay ninkan howlkarnimadiisa waxay go'aansatay inay u dhiibto projecti ama mashruuc la xiriira isgaarsiinta oo weliba xaafadani ka hirgelinayo David nasabi ugu weynaad oo mashruucan uu aqbalay inuu halkan uu ka fuliyo waxa ugu wacnaa dhankaasi waalidiintiisa oo mar walba ku qasbayay inuu isaga u guursado gabar kasoo jeeda qoys taajirina isagana arrinkaasi waa u dhibsaday sidaa darteed ayuu mashruucan u soo aqbalay inuu xaafadani ka fuliyo David sagoorta xaafadani imaaday wuxuu go'aansaday inuu qariyo aqoonsigiisa isagana aan looga inuu kasoo jeeda qoys taajirina David intuu xaafadani mashruucan ka wadana halkaasi waxa uu kula kulmay Amy kadibna gabadhii jacayl dhab ayuu u qaaday habeen iyo maalinna waxa uu bilaabay inuu aad uga fakaro dhan kale aan u soo laabanay Emily ayada laftirkeeda wiilkan jacayl dhab ayuu u qaaday waxayna tiri hadda ayaana la qofkii nala jeedaan raadinayay maalmihiigana waxay bilaabeen inay aad u sheekaystaan waqti qurux badanna ay qaataan si kastaba ahaatee aan soconna dhankan iyo Julia goortii aragtay Emily weliba aad waqti qurux badan ay qaadanayaan iyadana go'aan waxay ku gaartay inay u tagto ninkii Ron yahay xaqiiqdana indhaha ay ka saarto galab galbaha kamid ayayna la kulantay waxayna ku tiri Ronnie way dhageysay xaqiiqadu waxa ay tahay gabadhaasi Emily inay adiga ku jeceleen waxayna jeceshahay ninka ay sheegaysa aadam ahay isagana markuu maqlo wuxuu yiri sidee iga dooratay ninkaasi guryadiisa micnaha hantideeda iyo weliba waxa aan leeyahay uma jeedimiya inaan sidaas oo kale ahay ninka ugu taajirsan xaafadana Julia ayaana ku tiri saaxiibow aniga xaqiiqadu waa kuu sheegay Julia iyadoo sidaas oo kale doonaysa inay iyada arrinka u baahinto waxay ku tiri saaxiibow gabadh nin kale jecel maxaad ka rabtaa aniga iyo ma jeedimiya Ronina wuxuu yiri maya walaalay aniga waxa ii muuqda gabadhaasi sababtoo gabadhaasi gabdhaha xaafadda aan joogto waa ay ka duwan tahay aad bayna u qurux badan tahay aad baan uga helay Julia markii intaas maqasho way ka caroonaysaa isagana isla markii meesha ayuu ka soo tagayaa dhankaasi xaafadiisa ayuuna isaga soo laabanayaa dhinaca kale aan u soo laabanay Emily iyo weliba ninkii kale ee aadam ahay waqti qurux badan ayay qaadanayeen aadamna wuxuu ogaaday waqtigiisa inuu gaabsi yahay mashruuc inta uu ka wadana gabagabo u yahay maalin ayuuna wuxuu go'aansaday xaqiiqda inuu sheego Emily waxa uuna ku yiri Emily dhageyso anigu waxaan doonayaa xaafadda inaan ka tago sababtoo ah magaalada ayaan rabaa halkaas ayaana doonayaa inaan ka shaqeysto Emily arrinkaasi ma uusan farxad gelin Emily ayaana isla markii waxa ay weydiisay ku tiri haddii aad meeshaani ka tagtid iyo aad aniga iga tagaysaa jacaylkeena hagu ku dambayn doonaa aadam ayaana isla markii waxa uu yiri ani macal arrinkaas ayaan ka fakarayay waxa uuna yiri ka waran walaalay haddii labadeena aan israacno dhankaasi magaaladana aan wada aadno sidaad u aragtaa si aan jacaylkana halkaas aan uga sii wadno iyadana waxay tiri okay hadday siyaasadda arrinkan waa ka soo fakarayaa aniga ayaana jawaab ku soo siinayaa isagana waxa uu yiri waqtigaad intiqaado keliya jawaabtaada ayaan sugaya ayuu yiri kadibna meesha ayay ku kala tageen aan dhinacan kala soo aadno Julia maadaama markii hore ay ku guuldaraysatay ninkani Ronia inay ku qanciso kadib gurigiisa ayay habeennimo soo aaday kadibna guriga ayay uga garaacday isaga ayaana ka furay waxa uuna yiri maxaa jira maxaadna halkan u timideen
إذا وحي أشاكتيني ساقا سيحا الدافة وجعشاي وحي نوكتلي ساحيبو قبضا سيسكي المام ساقا وحي يري آد بي وادك تاي يوليا وحي يسكود إذا وحوال بي نيكاني أشاكي كرتو يسي والبي أماري كرتو حيلي غاسي ميشا كوشي كي سنا ينا سيلما فلانا يالبابكي لو سوقراعي قورتي البابكي لفرانا وحاو ميشي تيستاكتي قبار أورلي waxay ina ku tiri rooni waxaan doonaa inaan kula hadlo kadibna wuxuu yiri maxaa jira iyadana waxay tiri saaxiib waxaanu waxay tahay inaan adiga oor ku qaaday taasoo ay ka dhigan tahay cunugan caloosheeda ku jira adiga ayaa aba waa xilligaas Julia meesha ay taagnayd markay maqash aad bay uga naxday iyo waxa gabadhaan ay sheegayso iyo waliba ninkani inuu gabadhaan iyada uu reeyay isla markeena iyadoo sheekadii si dhageysanaya albaabkii ka soo baxday meeshii ayayna ka soo carartay iyadoo la yaaban waxay ninkii Ronnie uu sameeyay si kastaba haatee asbuuc markay iga soo dhageysatay minna wali ay fakarayso maalin ay ugu dambeyn go'aan gaartay kadibna ninkii ay soo aadaysay ugu sheegto waxayna go'aansatay ninkii inay raacdo goortaysa go'aankaas qaadatay waxay soo aaday meeshii ninkii ay kula kulmi jirtay sayda arinkan ula wadaagto hortay meeshii soo gaartana waxay meeshani ku artay dad alaab ka dajinaya waana meeshii shirkada laga dhisayay kadibna waxa ay weydiisay aadam inuu meesha joogo isagana wuxuu yiri booskeena waa uu joogaa kadibna xitri booskeena makaalada waxaan ka laa ninka inta ka shaqo jiray ee dhismahan qaabilsanahay kadibna wuxuu leeyahay war ninkaas magaciisa saxda waa David Adan waana booska barnaamijkan wadaa mashruucan isaga ayaa gacanta ku haya hortay maqashay way aamin weysay waxayna tiri muhtin inaa ka hadlaysin aadam markaasuu yiri haa boqolkii boqol waanumna waa booskeena imla iyadoo la yaabanaya isla markiiba shaqaalee waxay ka codsatay inay ugu yeeraan mid ka mid ayaa shaqaalee soo baxay kadibna wuxuu soo aaday xafiiskii isla markiina waa u yeeray goorti aadam uu soo baxay halkan ayuu wuxuu ugu yimid emily wuxuuna arkay inay aad u caraysantaa wuxuuna yiri emily horta uga raali noqo wax walba aniga ayaa ku sharaxaya sababtan waxaan u sameeyayna wax kala maahan waxaan rabaa aniga qof si dhab ah jecel markuu aan ku baryaa qaladkaas ay qaban iyo sirtaas aan ka qariyay emily oo ninkii la yaabanaya ugu dambeyntii aqbashay waxayna tiri okay dhimma leh laakiin mar dambe isku dayin been inay ii sheegto isagana aad buu ugu farxay arrinkaasi kadibna wuxuu yiri arrinkayga waran ma ka safakatay oo meel ma ka soo saartay iyadana isla markiiba waxay tiri haa waqti badanaan ka safakaro ugu dambeyn waxaan go'aansaday labada nin aan isku raacno magaaladii isagana arrinkaas aad buu ugu farxay meeshii ayuuna habku sii aad buu uga mahadceliyay waxaana sidaas oo kale u sii raaciyay goorta majruucan iska soo gabagabeeyo inay labadooda isku raaciyaan halkaasi magaaladii halkaasna ay isku guursan doonaan sidaas oo kalena waalidiintiis halkaas oo ku bari doono iyadana arrinkaas aad buu ugu farxaday waxayna tiri adigu waan ku sugayaa xilli walba waqti aad diyaartaanna isoo qabo sidaas oo kale dadka xaafadaasi ku noolay waxay maqleen in ninkan iska dhigayo guridhisaha hoobiyahaba nin taajira welibana magaalada caanka warkii ayaana si xawle dadka ugu faafay dadka warkaas gaarana waxaa ka mid ah Julia qolkeeda iyadoo iska fadhiisay bilaabday inay aad murugooto waliba iyadoo soo xasuusanaysa hadalkii saaxiibadeeda ay dhahayso kaasoo ahay lacagtu wax ma darto muhiimaddu waa farxadda waligaana noloshaada hantida ku tiirin iyadana markay intaas aagtay aad bay isaga murugootay si kastaba ahaatee goortii mashruuc ninkii aadam uu soo dhammaaday isaga iyo saaxiibadiisa ayaa magaalada ku soo laabtay gurigiisa ayuuna toos u geeyay gurigiisa xilligaas wuxuu ahay guri weyn kadibna wuxuu bilaabay waalidiintiisa inuu halkaas ku baro wuxuuna u sheegay inuu doonayo gabadha inuu guursado aadam hooyadiisa oo xilligaas meesha joogta ayaa waxa ay tiri wiilkaygu oo su'aalan ku weydiiyey gabadhan xagee ka keentay wuxuuna u sheegay inuu meesha mashruuc uu ka fulinayo uu ka soo watay halkaasna ay ku noolay haddana jacayl dhab ah u qabo laakiin amadii arrinkaas way ka soo deystay waxay tiri maya macquul ma wiilkaygiyo anagu waxaan doonaynaa inaan kugu darno gabar levelkaaga marna gabar adiga kaa hooseysa marka wiilkaygu waan ku baryaa gabadhan iskada xaafadeedana dib ugu celi goortii aadam intaasi uu maqla hooyada isgaashaanka ayuu durur wuxuuna yiri maya hooy macaan aniga gabadhaan si xaddaaf ayaan u jecelahay lagamana yaabo inaan ka tago sidaasoo kale imi arrinkaas waa ay maqlaysay wayna aamini weysay sida hooyada u hadlayso waxayna sidaasoo kale maamada tiri wiilkaygiyo hadday gabar fiican aad doorsanaysa waa inaad goystaa gabadha oo dhala Johnson maadaama ninkaas uu yahay nin kagu taajirsan xaafadani wiilkaygu gabadhaas ayaan kula rabaa sidaasoo kale abiis waxa uu ku yiri wiilkaygu hooyada way saxsan tahay aniga xitaa waxaan doonayay gabadhaas inaan kugu daro marka waan ku baryaa gabadhaan iskada laakiin wuxuu yiri maya hooy macaan lagama yaabo emily arrinkan aad buu u damqiyey waxayna sidaas oo kale la yaabanayn qoyskani waxay ka hadlayaan sababta waxay dhahen gabadha Johnson ayaan ku daraynaa wiilkan mana oga gabadha Johnson oo dhala inay isla gabadhaani tahay iyadana faqiir iska dhigayso si kastaba haatee waxay go'aansatay sirtan inay iska sii qariso banaankana ay iska keenay la amar dambe dhanka kale aadam hooyadiisa gabadhaan kuma faraxsanaa waxayna samaynaysaa wax walbay uga fogey karto habeen ayayna maqaayad ku ballamisay kadibna waxay tahay gabadhaydii lacag walba aad rabta aniga ayaan ku siinayaa marka uan ku baryaa wiilkayga fogow waan ogahay adiga ma jecelide laakiin emily waxay tiri maya hooy macaan aniga waan jeclahay lacag walba aad isiiso ama isoo badhigtina aniga lagama yaabo wax walbana waxa iga qiimo badan jeceylkaan u qabo maamadii arrinka aad bay uga carootay waxayna tiri adiga dhegayso haddii wiilkayga aad ka hari
weeso go wixii kugu dhaca adiga ayaa isku dhigay lacagtan naqaado waan ogahay lacagta wax badan ay ka caawinaysa marka waa inaan qaadataa wiilkeena waa inaan ka fogaataa iyadana waxay tiri lagama yaabo taas inaan sameeyo jacaylkeena lagama yaabo inaan iibsado maamadii arrinkaas way aamin weysay waxaan la yaabtay gabadhaan faqiirtahay weliba siday u dhaqmayso kadibna waxay tiri okayse hadday taa lacagtina aadida la soco xoog ayaan wiilkii kaaga reebayaa weliba baryala'aana maamadii caraysan ayaana maqaayadii kasoo tagtay emily goortay keligeed meesha ku aarta waxay bilaabday inay iska fakarto ugu dambeyna go'aan waxay ku gaartay sirtaan inay bannaanka keento hooyadayna la xiriirtay goorta qabatana waxay weydiisay xaaladdeeda waxayna u sheegtay inay fiican tahay waxayna ka codsatay inay hadda doonayso inay arrinkeeda bannaanka ay soo dhigto hooyadayana ku tiri gabadheedii wax dhib maa jira iyadana waxay u sheegtay ninkii jacaylka u qaaday in waalidiinteeda ay u diidan yihiin sababta ayada ay ku tilmaamay inay faqiir tahay kadibna maamada ayaa waxay tiri gabadheedii runta waa inaa u sheegtaa weliba qoyska adiga aa kasoo jeedida iyadana ugu dambayntii way aqbashay goortii hadalkii maamada ay u soo dhammaysay ayay waxay bilowday inay wacdo ninkii saaxiibkeeda aadam si wax walba ugu sheegto goortiisa mobeelka uu ka qabtay ayay waxay tiri saaxiib waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego ee waa inaan kulannaa isagana waxa uu u sheegay inuu hadda joogo meel xalfad ay ka dhacayso wuxuuna ka codsaday in xalfaddaas ay kasoo qayb gasho iyadana ma aysan diidan islamarkiiba way aqbashay waalidiinteeda ayay sidaasoo kale la xiriirtay waxayna ka codsatay inay xalfaddaas ay kasoo qayb galaan iyagana way aqbadleen iyadana way issoo diyaarisay kadibna xalfaddii ayay dhinaceeda soo aaday weliba iyadoo isku soo diyaarisay inaba aan caadi yihiin xitaa laysama dhahayo gabadhan waa gabadhii xaafaddii ku nooleed waxayna soo gaartay hoteelkii weynaad ee xalfadda ka dhacaysay kadibna hoteelka ayay gudaha usoo gashay halkaasna waxay kula kulantay ninkii david aadamaahi waa inuu ku farxay wuxuuna yidhi walaalay maanta waan uuraysaa si camale iyadana waxay tiri saaxiib haye qaban maalmaha nuurka ayaa baxayee kadibna dadkii xalfadda kasoo qayb galaya waxay bilaabeen inay iska soo jeediyaan khudbadoodii goortii khudbadii ay soo dhammaadeen ayaa gabadhii daadihinaysay barnaamijka waxa ay tiri mudanayaal iyo marooyin waxaan idinka codsanayaa inaad ila soo dhowaysaan gabadha u dhalan ninka ugu taajirsan waddankan gabadhaas oo lagu magacaabo emily johnson goortii dadkii ay maqleen geesaha ayay fiiriyeen si ay bale u ogaadaan qofka soo kacaya isla markiina gabadhii ayaa soo kacday waxayna soo aaday dhankaasi masraxi xilligaasi xalfadda waxaa joogay david aabihiisa iyo weliba hooyadiisa goortii arkeenna way aamini waayeen indha ayaana ka soo haray afki ayayna gacanta saarteen xitaa david wuu aamini waayey goortii xalfaddii ay soo dhammaatay ayuu kor soo aaday iyadana waa ay ka timid kadibna waxay tiri saaxiib iga raali noqo anigan wax badan ayaan kaa qarinayay haddana waxaan doonay inaan kuu sheego waxaana waxaan u sameeyey wax kale maahane oo xaafaddii aan uga tegay xaafaddaasna aan u aaday waxayeed si aan ugu helo qof si dhab ii jecel marka waan ku baryahay qaban iska kay cafi isagana waxa uu yidhi okay dhib male adigaba hore ayaad ii cafisay annigana waan ku cafiyay ayuu ku yidhi dhanka kale aan usoo laabanno david abiis hoyis markay waxaan arkeen way aamini waayeen kadibna gabadhii ayuu imaadeen waxayna ka dalbaday inay iska cafiso ugu dambeyna waa ay ka aqbashay sidaasoo kale waxay u tageen emily hooyadii aabeed cafis ayayna ka dalbadeen iyagana waxay dhihin waxba inima qabno muhiimaddeenna ugu weyn waxay ahayd labadooda inay midoobaan haddana waa ay midoobeen david hooyadiis iyo aabihiisna arrinkaas aad bay ugu farxeen asbuuc kadibna waxaa loo dhigay arooskoodii arooskoodana wuxuu ahay aroos weyn kaasoo magaalada laga dareemay sababta ay ugu wacneedna waxay ahayd laba qoys oo taajirna ilmahooda inay isguursanayaan sheekadeennana halkaas ayay ku soo dhammaata asxaabay waa rajeynayaa sheekadan waxa jira inaad ka barateen waa walaalkiina barqadoni leh naga inaad muuqaalkan like saartid chanaalka subscribe dhahdid fikirkaana koonta nagula wadaagtid wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.